bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ururi cusubba meel kastoo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka maxaan cusub oaadahan oo kale aada uga barateen barteenna barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku egi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonnaa dabcan kulamadii la ciyaare ee qeybkaa sidoo kale ablidkii suuqa kaleyibsiga sheekooyinkai ugu waaweynaa waa kuma xidiggai ingiriiska laga ceeriyey xaruntii xulka qaranka waddankaasi sheekooyin kale dibruun oo mar kale afka furtay iyo weliba wax badan oo aan ku hayo suuqa kaleyibsiga ku saabsan kuwa haya kuwo kale barnaamijkaed kaga bogan doontaan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda aifoonada keenta eezagismatphonis nairobi kenya kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto o aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka maxaa cusub meel kasta oo aada joogtaan waxaan ka codsanana sii shaergaraya barnaamijka habeenkii xalaytole kulamo saaxiibtinimo ayaa la <laughs> ciyaaray islamarkaana slovakia san marino ayaa ciyaaray weliba afar gooli waxba ayaa la tilmaamayaa in slovakia iyagu ay ku adkaadeen dan maggeysku habeenkii xalaytoole sweden bay kulan saaxiibtinimo la ciyaareen oo lagu diyaargaroobaya tartanka yuro sanadka laba kun afari labaatan markaasi waliba erigson iyo waliba ninkii kale horberg ahaa waliba erigson gool kala buu isagu caawiyey waa ka isagu shaqaysanaya wiilkii manchester rasmus hoyland waa waa joogaa marka habeenkii xalaytoole waa kaa markaasi weliba norway waa kaa wacdaree cosofo intay qabseen qaaca ka kiciyeen hallan ayaa waxa uu dhaliyey hatrig miser hallan ayuro ma ciyaari doono isagoo dugtiin soo maaha ma jiro meelahiiska u wareegaya meelaha dhexdeeda dhuuqso dimaaga dheerayso khatradaadaqa gacanta ka qabso meelahaaga la wareeg waxaa lagu leeyay marka ma jiri doonaan sheeko ku saabsano arrintaasi ah waa iskasoo dhammaatee markaasi marka halan ba hatriga isagu dhaliyey weliba marka la ego belgiumka iyo montenegro beljiamka laba gool io abay ku adkaadeen kevin de brun iyo trosad ayaa labada gool kala dhaliyey markaama sahalnaynoo laba gool waxba waxaa lagu leeyahay qaabkaas bay noqonaysaayoo habeenkii xalaytoole kaaf olofesinkiis xataa waa la ciyaaray ma ogtahay jabuuti seraleon bey guul daro laba gool iyo gool iyou kala kulmeen isa markaana cajiib a ahayd xulka qaranka wadanka faransiiska iyo luxembourg ayaa ciyaaray markaasi randal colomoani ayaa isagu dhaliyey weli waxaad aragteen wiilka cajiibka ah ee clous ayaa labeeyey embabe baa caawiyey laba asist embabe markuu sameeyey barcola baa isaguna caawiyey isaga ayaa dhaliyey saddex gool iyo waxba ayuu isagu haystaa koorkaasi taariikhiga ayuu isagu habeenkii xalay turo gaaray barkola caawintaasi kadib kiven di brun oo isagu ka hadlayay horyaalka sacuudiga iyo weliba markaasi xuquuqda bini aadamka ingiriiska iyo umuuro kale ayaa waxa uu isagu sheegay canugiisa mar walba su-aal u weydiiyo horta ninkan city waa idindaayay haa ninkan nin meel au cada sacuudiga u cad a sacuudiga aawu cad ninka meel buu usocdaa nin baxay warkiisa kasoo qaad muxuu yidhi mataqaanaa anigu waxaan arkaa dowlad kasta wax wanaagsan waxxun buu alidaa buu yihi waxaa la yiri no sacuudiga xuquuqda aadanaa bay kuliidataa waa xun waayo dad xirxiran waayo dad argixiso taageero waayo wax badan baa la sheegaa mugtahay war waxaa la yidhi anigu meesha kama saarayo sacuudiga inaa aada buu yihi marka la eego waa ii furan tahay sheekadu waxaan ka hadlaynaa dhaqaale aan la rumaysan karin u mar kale u ku celiyey mararka qaarkii waa inaad ka fekertaa buu yidhi wixay suurtagal ay tahay dhaqaale aan la rumaysan karin haddii aad heli kartid laba sano oo mawaayahaaga o dhan ba dee maxaa u xaqiijin weyda buu yidhi o shan iyo toban sano adiga aadan ku heli kari kubadda cagti maad samaysid buu yidhi marka mar kale wuxuu yidhi waxaa waajib ah in aan fursadda ka faa'iidaysano daba a arki doonaa buu yidhi sacuudiga maraykanka ay dalabaadka hadday ka yimaadaan laakiin taasi meesha kama saareysa inaan tallaab qaado buu yihi anigu markaa u ambaxo markaasi habeenkii xaleytoole waxaa la ceyriyay wiilkii markaasi ahaa uh, jimes madison waxaa laga saaray xulka qaranka waddanka ingiriiska wiilkii james madison ahaa wuxuuna noqonayaa lacabkii ugu horreeyey ee laga cayiriyo tartanka yuro laba kun afari labaatanka ninkan todobiy laaatan jirka ayaa xulka ka tagay isaga oo ogaaday go-aankii southgate ahaa ee ninkan lagu fiijinay umarkikusoo noqday kadib markaa ninkan a ogeemasahlanayn laakiin kursiga kayda uu kulankii kuqaatay bosmaakn ogsoono nimarku horeujloosiiyey adaba kulanka ugu dambeeya saaxibtinimo jimcaha bay markaa ciyaari doonaan waxaaleeyahay ninkaa isagu waa laga fijiyo bedelkiisi baa laga yaabaa ama rashford ama ragkale baa lga inay wacaan ama jaidan ajhyjadan baaba kamuudnaaba a marka waan arki doonaa markaasi waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta man city waxay helaysaa naadiye kale oo ku kaabinaya markaasi in primier leaguu ay sharci la tigsadaan oreyaalka ingriiska aaleeyii ah premier leagu naadiyadiisu way markaasi way kala qeybsan yihin kulan baa jiri doonta isniinta masiti waxay heli doontaa markaas iyado dhaqaalaha marka leego shirkado badan waxaa jira aad markaa iyagu uga soo horjeedaan habdhaqanka markaasi weliba waxay dalbanayaan magdhow a mansitia hogaaminaysa marka waxaa leedahay de kibir iyo isla weyni iyo aad la timaadeen ba la yidhi maxay taay waan marka de naadiyo badan oo fiican baa jira naadiye mcity waxay leedahay de kuwa bariga dhexe laga leeyahay dhib badan baa loo geystaa firi astomvilla new castle iyo weliba jelsea ayaa iskaashan doona ah laakiin kuwaasna way saasta way ka baqi doonaan laakiin ogsoonow kulanka markaa jelsea bayaan bay saartay iyadoo u markaasi kasoo horjeeda sharciga cusub ee markaa hadda la soo saarayo marka brimier leagu dood fara badan baa ka taagan markaasi waan arki doonnaa lakiin aad baa loogu dheganyahay qolaha brimier leaua qaac baa laga yeersiinaya nadiibga kubadda cagta liverpool waxaa la tilmaamaya iyadu inay fasaxayso wiilkii markaasi ah kalvin ramse habeenkii xaleytul ay u direen kooxda kubadda cagta wigen xilaareedka laba kun shanars ku qaadan doonaa lvin rams ayaa isagu markaa xilareedka dambe labada naadi ay kawada heshiiyeen eeislamarkaana rasmiyan ayuu isagu baxay halkaas buu isagu aaday sida kelmadu macna uleedahay calvin rams oo laisl waxbuu sameynaya wabuu ku dadaalayaa maslaonmara waan arki doonaa naymar ma hilmaami <laughs> doonno baa layidhi wagii anistobabl isagu aha noyer iyo waliba bufon oo lejano aha isaga oo saddexiyo labaatan jir ah ayuu isagu ugu shubay markaas a markaas baa ta uu dhaafay waa laba kun shan iyo tobankii markuu jaminsik isagu qaaday m semifinalkii iyo finalkii uu inta qabtay qaac ka kiciyey a markaas malin dhaxaasu hadlay lahaa aladba qaataii qofkasta qaladka uu garan waa inu taxamulmarkaaamamasliyadbedmawaxaa lasoo saaray xidiga premier leagua free agent u kaga tegi doonoisa markaana ka dhamaan doona wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan caris varan silva matib lanana thiego alcantara williams senoson beresic marcial iyo willian waja laga sameeya ama xidigaha ugu fiican ee premier leagua free agentga ah ee lala wareegi karo a meeshayo idin ka anfacay wax meeshaan nuur leh oo la qaadan karo ani ma arko alkantara ugu roona laga yaabaa wax hadda soo dhow spinbaana laga yaaba alkantara inuu aadaba war waa laga yaabay a horta waxaa cajiiba ninkii ahaa markaasi tartanka koobkii wefegemunsigu koobka jamunsiga markaad eegtadee qalinka ah imise lacaga mmataqaanaa lagu sameeyo soddon laab lacag ka badan koobkiiba sare loo qaada habeenkii madrid ee qaadaysay saacaddii u xirnayd rudrig rudiger iyo weliba koobka jamunisiga waxaa badan ma badnayd qiimo ahaan saacaddii markaas one point four biln milion ah waa one point four milion saacad ah aayaa isaga u xirna habeenka qolofka gaacag kuma baxd soo maaha biladaa la ysku siiyo laakiin qolofahaan qiimahaas baa lagu soo bixinaya ma jirto kibarcelaga ayaa wadhadal uusan jeclaysan hadda a u furmeen ninkii ahaa marska ninkaas isagu leh aryah adigu wuuu yii wax kugu dhejiranlasi joogi armd ka carar meesha markaas nadiga kubadda cagta manchester city waxay shog u iibin doontaa ninkii markaasi ahaa alvarez dibrun iyo alvares labadu inay katagaan atletico manchester united iyo weliba nadii kubada cagti jelsi ayaa daneynaya bs g markainkaas isgunuu baxobaaatilmaama wararkii ugu dambeeyey saasbay sheegayaan marka waan arki doona xogtii ugu dabesa mdr wuuseexay heshiis kale sanadka laba kunsanatanka isaguna waa kawaa sii joogi doonaa rasmiyan waa kaa markaa sasoodhamaanadi dhowr aya dalabaad ka gudbiyeyatletico keliya maahe naadiga b s g manchester united iyo weliba naadigo kale oo chelsea ku jirto mancity waxay artaa julian laakiinu hadaladu waxay kuxidnaan doonaa qiimaha siddeetan kaa milyan baa la tilmaamaya marka marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa ayay tilmaamayaan wiilkii ahaa joshua dee afartan milyan baa lagu doonayaa markaa baayarnama dooneyso naadiadarawaaka qaateen ba layidhi michael moreno option kooxda kubadda cagta barshabo liska ugu jiro ayaa lagu sheegaya islamarkaana safa kooxda kubada cagta blgurana ayuu isagu aadi karaa sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa nageynta intaan ku kulmidoono greenwood sm greenwoddacamancester ted dlin alka benjamin sascona arsenaal uu isagu lasii maasakeed aadi aroabnamij